madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa dhagax dhigay dhismo weyn oo casri ah oo loo bineynayo bangiga dhexe ee jamhuuriyadda Soomaaliland kaas oo noqon doona xarunta guud ee bangiga jamhuuriyadda Soomaaliland oo ku shaqeeyo waxaana bedeli doona bangiyadii hore oo muddo dheer la dhisay waxaana dhagax dhiga madaxweynaha jamhuuriyadda ku helinaya xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo madaxda sare ee bangiga jamhuuriyadda Soomaaliland gudoomiyaha bangiga dhexe ee jamhuuriyadda Soomaaliland Cali Cabdullaahi Daahir ayaa sharaxay muhiimadda dhismahan u yeelan doono habsami u socodka hawlaha bangiyada jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan mudan madaxweyne ee ka codsanayaa in maanta si official aan ugu magax dhagax dhigto anaguna sida ugu dhaqsaha badan leh aan u bilaabi doono insha Allah ta'ala oo aad adigu dhulkan qiimaha leh inta leeg aad siisay si xaruntii baanka dhexe halkan looga dhiso madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa iftiimin dhismahan bedeli doono dhismayaashii hore oo qadiima ee bangiyada Soomaaliland ku shaqeyn jireen waan idinku duceynayaa baanka cusub ee dhagax dhigisan inaad dhisteen oo dadaalka gasheen aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa waana loo baahnaa baan weyn oo casri ah oo meesha cidhiidhiga ku jirtaana uga soo baxda insha allahu waydan bilaabi waanadan dhisi waxaan noqon doonaa baankii ugu weynaa ee soomaaliland dhisato oo baananka horadee qaar baa kontaweyda dhisi intii aan jiraan caqlahaaba si warisa marka iyo ku caqlaystay waa wada cidhiidhi marka aad baan u faraxsanahay insha allah waana idinku ducaynayaa waana mahadsantii